kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calanka sida media fadlan hadii aan ugu cusub taas subscribe saar gambeel ka furo warkii ugu dambeeyay waa duhurnimo axad ah qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog qarax xoogan oo ka dhacay magaalada muqdisho gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyay ayaa waxaa lagu dhuftay xeraa deg yihiin ciidamada xoogga dalka soomaaliya ee degan istaadiyo muqdisho agtiisa faahfaahino ku saabsan qarxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay sidoo kale al-shabaab ayaa sheegatay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray xero ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka soomaaliya gaar ahaan guutada 12 abriil oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo istaadiyo muqdisho qarxa oo ahaa mid ismidaamin ahay ayaa la sheegayaa in lagu dhuftay iridda xerada oo ay ku sugnaayeen ciidamo tiro badan oo ka tirsan xoogga dalka soomaaliya waxaa jirta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaraxa ka dhashay waxaana qaraxa uu ahaa mid xooggan oo gebi ahaanba magaalada muqdisho laga maqlayay jugtiisa iyo uuridiisa laga arkayay inkastoo aan weli la helin tirada saxda ah ee dhimasho iyo dhaawacba walow la arkayay tiro aad u fara badan oo ambalaasyada oo kasii baxaya soona galaya xerada weerarka qaraxa lagu qaaday ayaa waxaa degan ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya gaar ahaan qaybtii aan soo sheegnay ee abriil militariga dowladda soomaaliya oo dhismahaasi ay degan yihiin loogu magac daray waxaana u xiran wadada u dhexaysa isgoyska baar ayaan iyo jeneraal daa'uud oo dhanka bidix ka marta hoteelkii isbartiibada xerada waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga dowladda soomaaliya waxaana ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan gobolka shabeellada hoose balse xerada ayaa u ah taaliska lagu kala bedelo oo aadna u weyn xeradaasi gaadiidka gurmadka deg deg ah ayaa gaaray goobta waxaana halkaasi ay ka wadaan howlgallo aad u fara badan ciidamada ka tirsan booliiska oo ku sugan meel u dhow goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa sidoo kale xiray inta badan wadooyinka soo gala xarunta xisbiga afhayeenka booliiska soomaaliya ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa ismiidaamin mana sheegin khasaaraha ka dhashay waxaana uu tilmaamay in baaris xaqiiqo raadin ahi ay socoto dhismaha garoonka ciyaaraha muqdisho oo ballac ahaan ku fadhiya inta u dhexaysa wadooyinka warshadaha iyo soddonka waxay u kala xirxiran tahay qaybaha ciyaaraha dhismaha xaruntii xisbiga iyo xeryo curyaamiinta oo ay degan yihiin militariga dhismaha xerada curyaamiinta oo laba qayb ahay waxaa dhinac degan askar ka tirsan militariga dowladda gaar ahaan guutada 12 abriil halka qaybta dhanka laamiga 30 xigta ay deegaan u tahay dad rayid ah oo shacab ahi isla qaraxii ayaan ku jirnaa wararkii ugu dambeeyay ururka al-shabaab oo war ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada muqdisho islamarkaasina jugtiisa laga maqlayay inta badan magaalada muqdisho kooxda argagixisada al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxii maanta ka dhacay xero ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka gaar ahaan guudada 27 abriil oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo istaadiyo muqdisho qaraxa uu ahaa mid ismiidaamina ayaa la sheegay in lagu dhuftay iridda hore oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka soomaaliya waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaraxaasi ka dhashay waxaana qaraxa uu ahaa mid xooggan inkastoo aan weli si faahfaahsan ama dhimashada iyo khasaaraha rasmiga ahi aysan ciidamada ama afhayeenka usoo shaacin kooxda al-shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi kadib war qoraal ahi oo ka kooban oo ka soo baxay bartooda ee internetka ah ee daabacsan al-shabaab ayaa waxa ay sheegeen mujaahidiinta ayaa qarax ismiidaamin ahi ku beegsaday saldhigga guutada 27 abriil ee ciidamada dowladda oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta xisbiga waxaana jira khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho dhaawac iyo burbur gaadiid ayaa lagu yiri war si hordhac ahi oo uga soo baxay ururka al-shabaab websaitkooda ciidamada guutada 27 abriil waxa ay xeradaani ku leeyihiin xeradii curyaamiinta oo dhismo ahaan dhanka garoonka ciyaaraha iyo xarunta xisbiga ay ka degan yihiin waxaana u xiran wadada isku xirta isgoyska jeneraal daa'uud iyo baar ayaan qaraxa ayaa la sheegay inuu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ahi walow aan si rasmiya loo faahfaahin wixii warar kusoo kordha fadlan nala joog calansida media dhinaca kale qaramada midoobay oo warbixin ka soo saartay fatahaadaha iyo daadadka soomaaliya ay ugu badan yihiin shabeellooyinka daadad ay sababeen roobab xilliyeedka ayaa saameeyey ku dhowaad 191,000 oo qofood oo ku nool gudaha soomaaliya tan iyo bilihii may iyo luulyo taaso oo ay ka dhalatay dhibaato bini-aadinimo oo ka jirta gobollada ay dhibaatada saameeyeen sida ay sheegeen hay-adaasi xafiiska qaramada midoobay ee isuduwidda arrimaha bini-aadinimada ayaa sheegay in dadkaasi ay barakiciyeen daadad ilaa dhammaadkii bishii lasoo dhaafay ka socday meelo ka mid ahay soomaaliya meelo badan oo ka mid ahi koonfurta iyo bartamaha soomaaliya roobka xooggan ee socda ayaa ka culus kuwii hore iyagoo wata dabeylo xoog leh isla markaasina uu heerkulku hooseeyo
ayay hay'addu ku sheegeen warbixintii ugu dambeysay ee soo saareen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in meelaha dadka iyo fatahaadaha ay sameeyeen ay ka mid yihiin Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in heerka biyaha webiga Shabeelle oo loo kuurgalay la filayaa inay sii wadaan fatahaadaha isbuuca soo socda kadib roobkii la saadaaliyey. Guulo waaweyn ay gaareen ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliya, isla markaasina saldhigyo aad waaweyn kala wareegay ciidamada Al-Shabaab, halkaasina xasuuq ba'an saraakiil uu geystay, ayaa waxaa la soo warinayaa ururka Danab inay halkaasi guulo waaweyn ka gaareen. Ciidamada Danab oo sheegay inay burburiyeen saldhig ay lahaayeen ururka Al-Shabaab, saraakiil sarsarena halkaasi kaga xasuuqeen, kadib markii howlgal qorshaysan oo ciidanka kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Lafaha Ragga oo u dhow magaalada Kismaayo, ayay gebi ahaanba ku burburiyeen saldhig kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka federaalka Soomaaliya oo halkaasi guulo waaweyn ka gaaray. Waxay intaasi ku dareen inay khasaaro gaarsiiyeen dagaalyahanadii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee saldhiggaasi joogay, gacantana ku dhigay saanad ciidan oo aad u fara badan, isla markaasina jab xooggan halkaasi soo gaaray. Saanada ciidanka ayaa aad u fara badnaa, isla markaasina gebi ahaanba lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Deegaanka ayaa ahaa xarun ay isaga kala gudbi jireen Al-Shabaab, waxaana haatan fariisin ka dhigtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida saraakiisha Danab ay sheegeen. Howlgalka qorshaysnaa ee ay fuliyeen ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa waxaa lagu dilay lix dagaalyahanna, sida uu sheegay taliyaha guddada 16aad ee kumaandooska Danab, Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, isla markaasina guulo waaweyn ay ka gaareen. Ciidankayna xoogga dalka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska, ayaa gumaaday ciidamada Al-Shabaab, isla markaasina fariisimo muhiim ah kala wareegay iyo saanad ciidan, ayuu yiri taliyaha. Si kastaba ha ahaatee, guulahaasi ayaa waxaa usoo hoyday ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waqtiga la fasaxayo duulimaadyada diyaaradda jaadka Kenya oo la shaaciyey, waxaa la fasaxi doonaa duulimaadyada diyaaradda jaadka ka keeni jirtay waddanka Kenya ee lasoo gaarsiin jiray gudaha Soomaaliya, waxaana horey u saameeyey cabsi laga qabo xanuunka caabuqa 19, kaas oo kiisas laga diiwaangeliyey labada waddan ay cabsi ku abuurtay. Wararka la helaya waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay shuruud ku xirtay keenista qaadka ka imaanaya Kenya, sida uu ku dhawaajiyey ama uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha ganacsiga qaadka Kenya. Shuruudda uu sheegay gudoomiyaha waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay sare u qaaday canshuurta qaadka laga dhigay halkii kiilo in laga qaado $3 iyo bar, halka markii hore laga qaadi jiray $1 oo keliya. Sidoo kalena ay ganacsatada u sheegeen inay kala fogaadaan si ay faafitaanka caabuqa 19 isaga ilaaliyaan, sidoo kale ay xirtaan gacmagashiga, isla markaasina wejiga ay xirtaan, sida uu sheegay gudoomiyaha. Gudoomiyaha wuxuu sheegay in labada dowladood ay heshiis ka gaareen arrintaasi qaadka, walow aysan weli xukuumadda weli hadlin. Haddana golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa la sheegay inay shalay go'aan ka gaareen in la xayiro duulimaadyada caalamiga ah, gaar ahaan diyaaradaha qaadka keena. Waxay saameyn ku yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada qaadka, kuwaasi oo noloshooda ku dabaran jiray, isla markaasina ilmahooda ku maarayn jiray. Boqolaal kun oo qofood oo Soomaali ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa qaadka usoo shaqo taga, isla markaasina ilmahooda ku biila, qaarkoodna jaamacado wax uu bixiyo, maadaama hooyooyinka iyo aabooyinka ay shaqadooda tahay qaad iibinta, isla markaasina halkaasi faa'iido ay ka raadiyaan noloshooda ku dabaraan. Dhinaca kale, maxay ka wada hadleen siihayaha wasiirka maaliyadda iyo madaxda IMF-ta iyo World Bank-i? Siihayaha wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulan fogaan arag ahay la qaatay xubno ka tirsan hay-adaha lacagta adduunka ee IMF-ta iyo World Bank-i, waxaana ay kaga wada hadleen saameynta caabuqa 19 uu ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in shirkan ay soo qaban qaabiyeen hay-adda IMF-ta iyo World Bank-i, waxaana sidoo kale ka qayb galay wasiirka maaliyadda ee qaaradda Afrika. Hase ahaatee, waxa ugu badnaan xoogga lagu saaray sida ay qaaradda isaga kaashan lahayd ka hortagga saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha Afrika caabuqa 19. Waxa aan ka qayb galay shir ay wada jir u soo qaban qaabiyeen IMF iyo World Bank-i, isla markaasina ay ka soo qayb galeen wasiirada maaliyadda dalalka Afrika, oo aan ka wada hadalnay sidii aan isaga kaashan lahayn saameynta uu qaaradda ku yeeshay xanuunka caabuqa 19, ayuu yiri siihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, siihayaha wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa aan uga mahad celinayay labada hay-adood sida ay had iyo jeer
noo garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya amay u garab taagan tahay, ayuu yiri wasiir Bayle. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Bayle ayaa u mahad celiyay wasiiradii Afrika iyo labadaasi hay'adood.